wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayay ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyay oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay. Aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynayay ayuu ahaa Makaayl. Hadda Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Hadda micnaha waxaa waaye aad baan uga xumeyn inuu sii wato shaqadiisa, waa jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaana Ilaahay uga rajaynaya inuu jannadii geeyo. Wuxuu dhintay wiilku, wuxuu dhintay cerebral abscess wax la yiraahdo, oo ah maxaa la yiraahdaa nabar oo maskaxda ku yaalla gudaheeda ayuu u dhintay. Tii Allah u timid. Haddee qof micnaha dadaal badanaan samaynay, dibad iyo dalba waa ka dadaalnay, oo qaliinkiisi markii la diyaarinayay ayuu tii Allah u timaaday. Bishaaro, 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.